xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? adigoo qaawan se ma ku daawan kartaa? idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? haa mise maya? maya ah sax ma aha? waxay naga qoslahay waa masaajidkii oo laga sheegahay waxyaabahaas. gabadhaada ma daawan kartaa iyadoo qaawan? adoo qaawan ma ku daawan kartaa? xibinta daranka dumarka iyo jirkooda aad looga sheekeeya wahaabiyada dambe haqaribsan marka hala yaabin haddii aad aragto sawirkaad arkaysaan oo ah qaar ka mid a gabdho soomaaliyeed oo lasoo dul saaray yaraynta xibinta dumarka. adaba xibinta dumarka aragta waa la yareeyey dawadan qaado waxa ay ku xaysiinahay xaysiintooda waa arkaraysaa waxaa ka mid a marka iyadoo lasoo celinta gabarnimada markaasiga takhalusada commissionka ayaa leeyay maxaa ka laga takhalusaya nadiifinta wasaqda caafinta xibinta taranka waxaas marka waa wahaabiyadii wahaabiyada aheed alshifa iyo barnaamij lagu qaraabanayo cuno lagu raadinayo gabadh xibin taranka laga yarayna meesha markaan joogno waxaan rabnaa inaan soo qaadano qaar kamida gabdhihii soomaaliyeed aragtaa gabadhaas waxaan garanaynaa najmucuddin la yidhaahday ayay ku sawireen waxa aada u batay facebook oo ay soo dhigaan qolyahan wadaadada ahay gabadhaasoo dhabanada haysata oo xibinta taranka la wareersana waa la caafiyey leeyihiin heshiis bay kula jirtaa gabadhaani ma sawirkeeda si khaldan u adeegsanaya isku day aan sameeyey xiriir aan raadiyay najmo maan ahayn waa jeclaan lahay inaan ka ogaano meeshiisa kula jirtaa oo maraalihi kata adeegsiga sawirkeeda sababto dadka kan waa la gara karaa fiiriya taleefona meesha ku yaalla waxaa kaloo meesha ku yaalla suuqa kaafiyo online market layihahdo informationla dheeraadaa laga heli karaa qofkaan haduu arkaysa joogda guri wes haduu maqdisa joogo lagana xisaabtami karo haddii raalli ka tahay oo heshiis la gashay dabcanno si wadaadada qasbi mayno laakiin haddii se raalli ka ahayn adeegsiga kan adeegsanahay waa ku qalab waxaa naqabnaa inay dacwoyi karto dabana geli karto taa haddaan ka gudubno waxaan u gudbaynaa qaar ka mid a wadaadadii ayaa waxay yihahdeen gabdho soomaaliyahaanu daweynaynaa alfifa aanu la baxnay malab iyo balaayo iyo waxyaabaha isku darnay liba oyal iyo arrimo kale ayaa gabadha uurka u sahlaya iyadoo dhaqaatiirta kasoo quustay wadaadkan hadda aan dhegeysi doono wuxuu leeyahay gabar soomaaliya oo yurub kasoo quusatay oo dawo weysay oo caruur la-aan ku dhacdo ilmaha si kay noqdeen ayaanu daweynay caruurta inay heshana aan u sahlin aanu dhegeysan yurub ay ka timid buu leeyahay waxna waa laga waaya annaga daweyn buu leeyahay waalidiintaas oo xagga dhalmada ka cabanaya dhalmadu ilaahay baa bixiya laakiin waxaa jira xanuuno hor istaaga oo xanuunada ruuxiga ah hor istaaga dhasha oo reeba qofku marka uusan fahamsanayn intaa uu dhakhtar uu ku wareegayo intuu dhakhtar la wareegayana waqtiga uu ka dhammaanayaba ama muddo badan ay ku qaadanayso mar dambe ilaahay xaqa fahamsiinaya waa maqlaysa xulee mar dambe ayaa ilaa xaqa fahansiinaya si uu dhaktar uga daba wareegayso gabadhu dhakaatiirta uga daba wareegayso waalidiintaas caruurta waaye mar dambe xaqa fahansiinaya cudurro ruuxi ah ayaa jira oo caruurta la weysay waxaan idin soo idin hayaa barnaamijka kusoo diraynaa gabar soomaaliya oo qurbahan ka tegay yurub aan ka tegay dhakaatiirta oo dhama waxyaa qabo weysay caruur la-aantii alshifa iyo malab iyo sawdo iyo wax kale iyo liin iyo alib ay magaraansa ay saliid cadsay iyo macsare iyo wax la isku daraana caruur baan kuhelaayado leh yurub aan kasoo quusta leh aadan dhegeysi dhakhaatiir badan oo yurub ayaa u tegay daawooyin badan bay soo qoray waxba waa ka dhiifi waaye waqti dheer kadib waxaan soo xiriiray alshifa waxaan ka helay daawooyin daawooyinkaas ka hor xanuunada aan qabo haddii aan idiin sharxo waxay ahaayeen lugu xanuun guriga waxba aan ka qabsi karin ilmihii oo iga soo dahayn owlaadii caadadii aan ku xanuunsanayay kulanka oo xaajigayga igu adkaa waa maqlaysaa kulanka xaajigana waa igu adkaa ilmihii oo iga soo dahay lagu xanuun inta dhakhaatiirta yurub aan joogo yurub aan ku noolaa waxay iga qabo waay ganacsiga la xaysiinaya dabcan waa arkaraysaa indhashareeray wadataa dabcan indhashareerkabarka wadata maxay ka dhigan tahay lama yaqaano waa qof aan annoon ahoo la gara karaynin qof soo muuqdo oo gabar hoo la garanhayo reeradu garanhayaan ma maxaa loo qariyey waxaysiin meenaho ujeedka gabdho kaleo soomaaliyeed masaakiina lagu qaldahayo garo mid kala hadlaysa oo leh dawada watana iyada kor usida dabcan waa waxaa dhalada ku jiraad arkaysaan saliidda laga bahiyey gadaalaan ku dul istaagi doonaa iyadoo eh dawaan ka helay waa ku jiiftay aan dhegeysa waxaan la kulmay maxay heday saliid aada u tayo leh saliidan weli waan xasuustaa wallahi maasha allah saliidaa markaan habeenkii uu sheekhu isiiyey kalabarkaas baan gaadhsiistay madaxaan ku shubtay wuxuu yihi taa isticmaalo kuu shubo kalabar markaan ku shubay habeenkii hurdadaan seexday weligay ma seexaan nolosheeda ma seexaan imay soo marin caafimaadkan habeenkaa hurdo lamida ma arkin weli waan xasuustaa alxamdulilah waa maqlaysaa caafimaadka aan helay mid lamida weligay ma arkin maana aan helin sidaasaa marsaday ee leedahay
أنت أنا ويلك أنا وجد بينه سيس عن إنه حرب أيضا تسوى سليدة دب عن وصو صاري وسليدة ده كيسان سوور كده على شفة يا لوطول قري وحيد ويساب ويري كمبلت قرآن قرآن كورا ماستر هنا كنجرالني إنجليش أرتب عن لوكو قرآن كورا شفة مروا العربي وإن لو تلادات كسي ديني معاني وغير غير غير محل وري لبا كو على شفة وحيد كمبلت قرآن لبا وحيد الرقية شرعية الله صاري أيوة سدح وحيري آيات الكرسي توسن تيمس آيات الكرسي آيات بق كن جير لغو أخرين لي آيات الكرسي قرية الذي منها وأنا دودي ذات كان لبسك سينا يقرأ أفر وحيري أسماء الحسنة أسماء الحسنة تبع أسماء الحسنة هو الله أخرين مركا دود ورد الله وحنا معاسا وسيد أرك كريسان ووح ويال أهو ووح لا يسكو الدردري مقرر ريساي اللي يسكو جي جي وي ده عن تاكلي ما ندوه وي كاسفرها بدلنا رم أيالا صوب النجاح يا أوليلي هدو منك أنت سكتة حبيت دارك يسوي يشة أنت كها بيسة من الأساس يشة وعارف يسة وقبلي يحبني هدي تركي دي وحس أنت بدل أتو أقول كان حسن حياة قبلي هنا إنا هو على قتير تودي وحد وجيدا واحد من عينا نقص عن الشيخ ليرى هذا رشة نبوي جسيد معن جاي زوي ده غاب وعي دوه وسي يبراي وسكت دارو مد جرك مرة يمد عن يربان نيكا اندري سين هي حمر كل باتون هي غرب كان ميل او قران جالس وسارو عبد الله عمر داوله شيخ رشيه يره مد كيلين علاجيسا ادي ساستون مالنكاس اتموتد وا وتي ماشي انتغاي بس ماشي اسغا حرنت ارديدا كوبا كنتي مرك ماشي يا غالي بس نيكا شيخا مرك نوركيا توسي اتا كسوبخ حدد بديغود وي قانين كصباح ساي وصباح طبعا نكان ورنس كما سين كصباح وحباك صباح دبدين ولادك او تغي هكو قران ساري وح كلو كرجين هي دوين بلاي كو سو ددلو و و قرعيو لي ان ويسن او الهي و قدر انا ايغا دا دحيو اسغينا داوود انا غتو او فرمشيس ان كراتسد ان نقف بنادنا اي دمار تا اسغو كلا وا قنعي داوودي فرمشيس ا اوراتسد لبا دالو اسكو درايو iyon taay caagad yar oo sajal ah oo eedana waa mid la cunoo caagad waa la cunaa labada dhal isku daraayna korka la marsada guriga imaaday wixii isticmaalaha qashqanda horta ku hormaray waa maqlaysa halkaas qadan ku hormar oo yiri dabadeedna balaayadii iyo wax soo siiyay oo saliido iyo waxyaabo kale isugu jiro kemikaadkaado cid ka warqabtay iyo si loo kontrol in la qoro marsaday maxaa ka raacay markii dhinaca uu dhulay leeyso adiga shan iyo toban daqiiqo miya labaatan daqiiqo ka soo wareegtay bas anoo dhan waajibtay oo neeftiya igu xirantay calooshii way barartay xaaladda dhan sidaasay isku bedeshay isla habeenkii ambalaas ay qaadanay waa maqlaysaa isla habeenkii ambalaas ay qaadan uu leeyahay markii aan sida u marsado labaatan daqiiqo dabadeed basi kalaan waa rogmadow leeyahay wax karay waxay ka kooban tahay lama yaqaano kemikaadka la isku daray lama yaqaano aan ka dhaqaatiir tahay dawada qortay marka hore intay ka koobantay la socdaan laakiin dad gaar ah ha soo sameeyay oo ka warqabo warshadaha ee qaabilsan dawayn go'tiin bal halkan wadarta marka dadka siyaasi yihiin ninka dawajis soo meelo dhul ku iibiya bajaaj wada jira xata ma awoodana wado inta dambo dhama qarimatay si kala noqotay garo jaleel marka wax aragtay wiilkaas dad wax la jeesoobay waa wax uu ku qoray wadaadkii leeyahay rushay rushay leeyahay xabar joog dawladda federaalka wasaaradda caafimaadka waxa ka qabtay ayo fara badan ee dhulka Soomaalida oo dhan joogaan wuxuu qoray waxa soo qoray dabadeed markuu Soomaaliya sidaas ka raacday tii koray oo hadda aan filayay qurbaha inuu galo Nairobi fadhigiis u aha Al-Shifa uu la baxay wuxuu sameeyay labadaas soo saaray dabadeedna Al-Shifa uu ku qoray gabdhaha carruurta si saaba la yiri wala isku daldalahay afka laga cabahay jirka la marsanahay nooc walba loo qaadanahay maxay ku koobantahay lama yaqaan jimiga ku koobantahay dheeraad Al-Shifa markuu yiri maxuu ku qoray Ayatul Kursi kun jeer lagu akhriyay Ismaaciil Xusna ku qoray ruqya shaaciye weeye qof loo diimay diiniyadii iyo macaankeedii ayaa garaysa qofka loo hoos dhuntay dabadeedna waxaan la aqoonina waa la siinahayaa afka ka qaado jirka marso waxaan rabaa marka dadka soomaaliyeed inay garaadsadaan isla markaan in fahmaan qatarta ilayn dadka magac diimeed oo tahay wadaadada qasna waa waabi dabcan san garakan in la fahmo oo la yiraahdo war wadaadku wadaadnimadiisa imsaajka ku qaado dhaqtarku marnaba masaajid iyo wadaad iyo anaga cabsi dadka lama galo howlahooda uma beergeliyo howlaha ay safar gelin waa in laga qabtaa arintaas oo dadku Soomaalida aanu ku baraarugaan waxa rajaynaya barnaamijka aan dadka inaa u shaqeeyaan isla markaana bulshada Soomaalida qof walba waxa la iska saaray dadka faahfaahin
أو إلى هذا ورودات كواحد ديني هنا هو تج عفنات كواحد قام يسنا قاتير تعفنات كوا هذا مركو الله يوري دقاتيرته وحبيك قوة إيه مرضى بالحق في هنتك وقت تاني مركي نوت منا دولان بلاد أهو سو سبي مكي أنو سينا المهشوي حتى دقاتيرته تروحها وهذا قرطه جعل المرك بنام شهر بينا دكوا فيه طاشان إذا نعطوا هالكه ده كجرتي إيه أنا ودوبان أحمد تويو إنت دكوا بدون بنام شكل ما دوحنا ليش دايو نبتقليه